magaalada Jigjiga ka qabsomay shir ay soo ogaasimeen hay'adda CR kuna dhanaayeen xisaabta siyaasadda xafiiska gudiga doorashooyinka heer deegaan iyo ururada bulshada raidka ah ee deegaanka ka jira shirkan oo lagaga wada hadlay dhowr arrimood oo taabagala ugu horeyna waxaa shirka furay Ahmed Maxamed Yuusuf oo ka socda hay'adda CR maanta shirkan markaa wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob kowaad waxa weey dokumentigaas waa horan u qaybinay oo xisaabta waan siinay way qaateen soo ingliisha aan waxaan balantu ahayd inay soo akhriyaan oo intay xisbi ahaan dhaxdooda ay soo lafa guraan hadii ay jiraan waxyaabo ay isleeyihiin in lagu daraa mudan ama in laga gooyo oo laga jaraa mudan ama in laga bedelo inay ay la yimaadaan maanta feedbackooda in la yimaadaan marka feedbackaas iyo inputkaas markaan ku darno kadib inaan revise garayno oo dib u eegno annagu then isagoo final marka dambe aan keenno marka la saxeeyo marka qodobka ajendaheena maanta qodobka waad waa kaas qodobka labaad shirka soo socda ee u dambeeya saan sheegay maxaa la yidhaahdaa shirkaasi sida uu noqonayo ma xaflad baan ka dhignaa ma dadka kasoo qaybgalaya waa noocee mediaha bal isagana inaan forward planning wax la yidhahdo ama shirkaas inaan ka hadalo iyo sida uu aan rabno inuu noqdo iyadana qodobka labaadee ajendaha weeye qodobka saddexaad wuxuu ahaa isagana wuxuu ahaa madashan annagu siyaar ahaan waxaan rabnaa inay sii socoto dokumentigan markuu soo baxo kadib wuxuu u baahan yahay waa qodobo weeye ay xisaabta isla fahmeen laakiin fulintoodu waa step kale mudane faysal rashiid cumar oo ah madaxa arrimaha xisbiga barwaaqa ee soomaalida ayaa isaguna goobtaas hadalla ka yidhi aad iyo aad baad umahadsantihiin kolley dokumentiga waan akhriyey wuu soo gaadhay runtii waan abtishiid garaynayaa marka u horeysa in dokumentiga quruxda badan soo diyaariyo tiimkii isku hawlay ee soo ururiyeyna waa uga mahad celinayaa tan kale ee iyadana xagga taxadiyaadka aad meesha kusoo qorteen buugga laakiin waxaa ku qoran dhibaatooyinka iyo mashaakilka ayaa ku qoran isma waafaqsana presentationka iyo waxa weeye halkan buugga wax waa kala duwan yihiin taa in la saxo welibana in lagu saxo turunta rooyinka in lagu saxay ku qurux badan tahay kolleyba documentigan wuxuu yeelan doonaa implementation strategy oo waxa weeye la diyaarin doono mustaqbalka oo iyada laftigeeda in laga doodo u baahnaan doonta qodobka kale iyadana muhiimka waa meelaha qaarkood waad soo qaadateen dumarka dadka laga lahayb sooco iyo meelaha qaarkoodna waxaad ku soo qaadateen dadka laga tirada badan yahay waa sax laakiin meelaha qaarkood baa waxaa laga tegaya dadka laga tirada badan yahay marka uniform si uu noqdo in waxa weeye kaa la isticmaalo ta kale iyadana aan isleeyahay type error waa ku jiraan kuwaas waxa weeye dib baa loo sixi doonaa ta kale iyadana aan isleeyahay in wax laga yidhaahdo way qurux badan tahay dowlad wadaaga baa ku qoran documentiga waa marka la turjumay dowladda waxa weeye federaalka federalismka marka dowlad wadaag marka micno fara badan buu yeelanayaa wuxuu yeelan karayaa waxa weeye ururad mucaarada iyo ururada waxa weeye muxaafido intay heshiiyeen dowlad istayna wuu noqon karayaa power sharing wuu noqon karayaa marka kaa in eray bixin saxa loo raadiyo oo laga dhigo waxa weeye dowladda federaal keliyaata loo daayo taa waa soo jeedinayaa hay-adaha ammaanka iyo cadaaladda iyo waxa weeye kuwaas meel waxaa ku qoran in dowladda laga codsado meelaha qaarkoodna waxa weeye in reform la geliyo marka taa laftigeeda in laisliraha waafajiyo way qurux badan tahay ha in la raaciyo oo dowladda laga codsado inay waxaweye reformkii samayso haddii kale waxay noqonaysaa in annagii waxa weeye reformkii amarka siinayno intaasaan kaga baxay aad iyo aad baad mahadsantihiin waxaa isna dhankiisa hadalka qaatay sheekh cabaas xaaji maxamed oo ka socday xisbiga midnimada ummadda soomaaliyeed cadaalad sameeyo ummaddan cadaalad ma haysin ummadda soomaaliyeed cadaalad umad heshe ma ahayn hadda kormeel sidaan ilahay waxaan ka rajaynaa inuu ka dulqaado cadaadintii isxaqiridii isboobkii isabulintii isku dul noqolaashihii ummaddan muddada lasoo aftirsatay in ilahay ka dulqaado ilahan baryaynaa mooyin bini aadamna kama qaadi karo dadka dulmana waa ka mid nahay annaga runtii dadka la dulmay la gumaaday wax kastaa loo geystay ya nafrin laga bixin aan ka mid nahay noo cadeyn wax cad oo
يعني أن قرصوا صمروا اللي بدوكسين تاي تايد وما جدوى إلى اللي بنهوش إذا إلى يصير مال مرينايو لكن أنا قا أنسكو دين بل إن عذارة كتير لوين وحا كلو جيستيس هذا لك كيدا فاينك أوركونا ليف مدن عداني هرموغي سديت كلان كسو هينين وي أدي ونكس أنا وانو بوي مالها دا يرك آيات تاب إركي وحاموين أدو هذا يعني وصو النقلية وحا إنو كدودني وانتاقيريا وحاسا مقع عائن لويني يا إلقو منو بلن هشيس ميثاق بلن حزبية الصومال وضقال إن لقديو يعني وحا نقول بلن إن سيدا وحا هذا أنمو وحا نقول بلن إن سيدا الله إن حب نندقن ونكسن للي ماتو مركز أساسا إنتا عمباندي لها دوميو كحيغانكا حزبية UDFP مدن إبراهيم محمد حسين iyo maxamuud sheekh ali abdullahi oo matalaya xisbiga dimuqraadiga soomaali galbeed oo iyaguna dhankooda doorkii kaga aadana wax ka yiri ibraahim maxamed xuseen gudoomiye ku xigeenka xisbiga UDFP runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkii sideedaad ee xisbiga deegaanka soomaalida ee mucaarad iyo muhaafid ba loo dhanyahay shirkan wuxuu iimaanayaa waqti Itoobiyaga guudna ay xaalad adag marayso deegaankeenuna uu xaalad isbeddel oo hadda laba sano jirsatay uu marayo waxyaabo badan oo challenge ah ama caqabadana ay jiraan waxaan isleenahay shirkan wuxuu iimaanayaa waqti doorashadii ay albaabada joogto intaaba marka la fiiriyo shirkan ahmiyad gooni u leeyahay ahmiyadda kale u leeyahay waxa weeyaan waa shirkii sideedaad oo xisaabta Soomaalida ay soo wadeen muddo ka badan 6 bilood title-kiisa ama ciwaankiisuna yahay seen u yeelan karnaa hadaan nahay axsaabta deegaanka Soomaalida ee qodobo aan ku midaysanahay ama wax la yahay ahdi qarameed deegaankeena seen waxaan isku waafaqsanahay u sameyn karnaa WSDB ama Soomaali Galbeed dadka u yaqaanaan waxa weey soo ururka Soomaali Galbeed waa ururkii ugu horeeyay ee dhulkan kililka sanad xoreeyay weyn ee ka kaxeeyay dadkii ma taqaana haysan jira haystayaashi kuuna haysan jira xagga sare ka yimiday kuu ka baqaysay weyn dowladda maanta dhisanna ee samaysanna kuwa ansixiyay transitional government of Ethiopia charter-kii lagu ansixiyay baan nahay anagu marka waxa weeye waxaan ku dadaalaynay in shirkan uu rado aan isku nimidnay in la mideeyo dadka deeq salax farax gudoomiye ku xigeenka dubanaan digile party ayaa isaguna wax ka yiri waa deeq salax farax gudoomiye ku xigeenka dubanaan digile party baan nahay shirkanay to muddo dheer ayaan soo wadnay inuu miro dhal badan aan guulo ka gaarinayna waa ila taaysa hadaan ilaahay ka rajaynayno maadaama oo Soomaali badan oo soo qoonin oo inta ka hor aan soo qoonin oo meelaha ku kala jirtay aan hadda isbaranay aanan macna hadda labada gacmood aan isqabsanayno waxaan leenahay doorashada haday dhacdo ama anaga iyo dawladda iyo macaab iyo maxaafadkii mucaarad kabo labadoodaba aan ku wada kulanay meesha si toos ah aan u wada hadalnay inaan waxaan hadda aan leenahay guul weyn inaan ka gaarinno aan guul aan ka gaari karno aanan ka gaarinno hadaan Soomaali nahay waxii deegaanka dalka nooga maqan inaan aan wala raasan karno anoo Soomaali oo gacmaha saysano ugu dambeyntii waxa dareenkooda nala wadaagay qaar kamid ka soo qaybgalayaashii shirka shirkan waxa uu socday ilaa bishii May uu soo bilaabmay oo waxa isugu yimid jiray ururada siyaasadda bulshada rayidka labadaas ayaa badanaa isugu yimid jiray marka ururada siyaasadda Soomaalida waxay ujeedadiisu ahayd inay gaaraan heshiis sharafeed ama ballan sharafeed wax la yiraahdo oo ah waxyaabaha laga maarmaanka u ah dadka Soomaalida ee dantoodu ay ku jirto inay ilaaliyaan Tirig Yusuf wararka Nabad TV magaalada Jigjiga